أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد وبرنامج كيفال برنامج كان يفال حين كسو قادرين أهدو إلى قدر واحد جرتين محاضرة أدو ديرت أو تشيدي شيخ ليرادو شيخ علي ورسمه oo waa dhaweyd dhintay waxaan leenahay markuu wareysay ilaahay uu naxariista waxaynu kaadi doonaa hadduu ilaahay qadaro muxaadare aad u dheereed oo sheekhaasi jeediyey sheekhaasoo ka tirsan jamaacada amba kooxda la yidhaahdo al-itixaad amba maxay jamaacatu al-ictisaam ka tirsan muxaadaradaasi cinwaankeedu wuxuu ahaa as-salafiyatu tacriifuhaa wa xaqiiqatuhaa marka waxaynu samayn doonaa haddii ilaahay qadaro hadalkiisa ayaan soo bandhigayaa kadibna hadalkiisa marka aan soo bandhigo kadib ayaan ka faalloonaya qaabkaan uga faalloon doonana laba qaab buu noqon doonaa carbu taxliil qaabkaanu aan uga faallan doono hadallada ee qaybo ka mida waa hadallo isaga uu yidhi qaybna waa qayb anugu hadalladaasi uu yidhi ee anugu waan ka fahmay wixii hadaloo isaga uu yidhaahdo isagaan u tiirinoo waxaan leeyahay isagii baa sidaa yidhi laakiin wixii anugu aan ka fahmay isaga u tiirin maayo maxaa yeelay waxaan doonayaa barnaamijka inuu noqdo barnaamij cilmiyan ah oo maskixiyan ku socda ee aan ku socon caadifad iyo laablakac aan ku socon sidoo kale waxaan doonayaa inaan ka duulo aayaddii qur-aanka ahayd walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu dad cadaawad idinka dhexaysa darteed amba howla idinka dhexaysa darteed hawshaasi idinku xambaarin cadaaladii inay maaragtay cadaaladii inaan la imowida sidoo kale wixii hadaloo anugu aan ka fahmo isaga u tiirin maayo ee wuxuu noqonayaa hadal anugu meesha anugu aan ka fahmay taana waxaan ka duulayaa qaacidadii odhanaysay laazimu lqowli laysa bimadhabin haddaba sheekhaasi markii uu arrinkaasi markuu uu bilaabayay muxaadarada ciwaankeeda waxay ahayd assalafiyatu tacriifuhaa wa xaqiiqatuhaa sheekha marka wuxuu sameeyey in yaroo hordhac ah ayuu sameeyey amba wax la odhan karaa afeef marka waxaan doonayaa haddaba hadalladiisa inaan idin balleeyo si aad u dhegaysataan marka waxaan doonayaa haddaba inaad dhegaysataan dhegaysi wacan halkan sharafta la isugu yimi marka ugu horeysa halkan aan ka salaamaya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu in shaa allahu kelimadan caawa halkan ka odhan doono cinwaankeeda waxaan u malaynayaa in maaragtay in laydiin akhriyay ma garanayo waxa weeyaan assalafiyatu tacriifuhaa wa xaqiiqatuhaa marka maxay tahay marka la tacriifiyo salafiye maxaa la yidhaahdaa xaqiiqadeeda iyo waaqiceeduna maxay tahay intaanan intaa u gudbin horta marka ugu horeysa mawduucan waa mawduuc xasaasiya ama qaabka aan uga hadlayaa waa qaab xasaasiya weeye waa qaab aan cidi aan isleedahay ma badna cidda ka hadashay qaabka aan doonayo caawa inaan uga hadlo waxaanan isleedahay waa qaab naqdi ku jiro salafiyada naqdi ku jiro marka waa dhici kartaa in la yidhaahdo oo haddaad salafiye naqdido adigoo u nusba sheeganaya sow khusuumtii ka faa'iidaysan maayaan dadkii ka soo horjeeday sow naqdigaaga ka faa'iidaysan maayaan wixii haddaad dhaliil og tahay
waxa weeyaan haddaad qariso iyo haddaad sheegto waa iska mid wey haddaan adigu sheegina dadka kalun baaba kugu sheegaya haddaad adigu sheegi weydo mama tkun cinda ibnihi min khariqati wain khaalaha takfa cala annaasi tuclami wax jira hadday yihiin wax jira hadday yihiin waxa weeyaan qof kastaaba ama qari hama ha qarin ama ka aamus ama sheeg waxa weeye waa wuxuun jira weeye waaqica weeye marka waxaanan isleedahay arrintaa xaq baad u leedahay sababtoo ah maadaama sidii sheekh xasan ashkirba ka dhawaajiyey ee laygu tiriyo odayaashii keenay odayaashii ama culimmadii keentay magaca salifiyada la yidhaahdo soo gelisay waddanka soomaalida aan ka mid ahay xaq waxaanu leedahay inaan ka qayb galo jeegaraynta la jeegaraynayo war halkay maraysaa maxaa ku soo kordhay maxaa irday ku siyaaday wax wanaagsan iyo waxaan wanaagsanaynba maxaa ku soo siyaaday dacwadii aynkaasi odayaasha ka ahaydeen xaggee bay wax marayaan marka dhagaha u taagina markaan waxyaabo aada maaragtay diidaan waxyaabo aada yar diidaan haddaan ka hadlo waxba dhagaha ha taagina dhegaysigaasi kadib waxaan doonayaa hadallada isaga uu ku hadlay inaan halkaas inaan ku soo yarbandhigo marka hore inaan dul istaago sheekha wuxuu sheegay mawduucani uu ka hadlayo inuu yahay xasaasi sidoo kale wuxuu sheegay cid ka hadashay mawduucan inay aada u yar tahay qodobka saddexaad sidoo kale wuxuu sheegay mawduucani qaabku maaragtay uu doonayay inuu usoo bandhigo amba uu doonayay inuu oga hadlo inay tahay qaab naqdi ah oo uu naqdinayo naqdina waa maxay dhaliil inuu usoo gudbinayo jamaacadii uu ka tirsanaa qodobka afaraad wuxuu sheegay su-aal buu isweydiiyey oo odhanaysa war dadkii salafiyadii adiga aad ka tirsineed dhaliil haddaad u soo jeediso arrinkaasi dadkii idinka soo horjeeday soo idinka faa'iidaysan maayaan su-aal noocaas ayuu soo jeediyey isla isagii baa ka jawaabay wuxuu yidhi dhaliil haddaad leedahay buu yidhi dhaliishaasi in lagaa sheego waxaa fiican inta aan lagaa sheegin adugu inaad sheegtid baa fiican bi wuxuuna usoo qaatay gabay amba tuda carbeed ee uu tiriyey shaacirkii gabyaagii jaahiligaa la odhanayay zuhayr ibn abi salma ee mucallaqadiisana ay ku jirtay ee odhanayay wamahma takun cinda mri'in min khaliqatin wa in khaalaha takfa cala annaasi tuclami oo uu macnaheedu yahay dabaacadda haddii adugu aad leedahay hadday xun tahay iyo haddii ay fiican tahayba haddii aad qarisid si kas haddaad u qarisid maalin maalmaha ka mid a unbaa la ogaanayaa dabaacaddaada oo dabaaco ma qarsoonto sidoo kale isagii baa ka jawaabay haddana wuxuu yidhi in aan naqdiyana xaq baan u leeyahay bi sababtaana xaq aan ugu leeyahay waxa weeyaan bu yidhi anaa waxaan ka tirsanahay bu yidhi maxay dadkii jamaacadaanay aas-aasay ajamaaca salafiya laakiin annagaan u naqaan alwahabiya dadkii aas-aasay ee fikirkaani abuuray baan ahay bu yidhi maadaama anugu markii hore anugu aan aas-aasay dadkii aas-aasay aan ka mid ahay waxaan xaq u leeyahay bu yidhi maxay inaan jeegareeyo dabadeed waxa ay ku saxan yihiin iyo waxay ku khaldan yihiin inaan soo bandhigo marka qodobadaasi ayuu dul istaagay marka maxaadira fadhigaani koowaad intaas ayuu ku saabsanaan doonaa haddii laa qadaro qodobka ugu horeeya haddaan ku bilaabo wuxuu yidhi mawduucani aynu ka hadlayno waa xasaasi bu yidhi sheekh erayga la yidhaahdo xasaasi horta eray soomaaliya maa waa eray carbeed xasaasi waxaa laga keenay xawaasta amba xagga dareemayaasha dareemayaasha ayaa waxaa la yidhaahdaa waa laba qaybood kuwa daahiraa muuqda iyo kuwa baadinaa qarsoon
كو موضة حوية ومقلك أو أرقة أو سنكة أو أورنتو أو تغشد مركا حساسي أصومالي أهان هدي المفسرة وحي نغنيسا درينقاد وي مركا شاهو إلي موضوع أنا نوع عن كهذي دونا وموضوع حساسي وحن شاهي يا مركا قابك وحساسي ويهي أنا قابك أنا وأنا قابك حويا موضوع عاسي صوت حساسي ونغضي وحوي دات كاني اما فكر كاني مركي لا ابوري دات كان مركي لو تلالي سبا وح لو دغي او فكر كاسي انه صحي هي بقول كي بقول انه صحي هي او ان وحبا انا كدنين ايا لغا دادعيي اذا مركي اسغنا ما انت وعاو ودونيا مركاسي wixii markii hore dadka laga dhaadhiciyay inuu dhaliilo haddaba qofkii shalay tolo aad u sheegtay fikirkaas inuu saxan yahay maanta inaad ka dhaadhiciso uu khaldan yahay aad bay u adkaanaysaa halkaasii marka sababta uu xasaasi u noqday waa sida sababta uu xasaasi u noqday caynka weyn maxaa yeelay fikirkaani markii la abuuray ummadda laga dhaadhicinayay si saaxadda loo barnayso ama dhulka si loo soo galo waxaa lagu soo galay qaacidada oranayso khaalif tucraf wixii horey u jiray hadduu saxa iyo hadduu khaldanaaba waxba kama jira aan nirahno si lagu garto qofka markuu doonayo inuu caan noqdo waxyaabaha dadka aan laga maqli jirin ayuu doonayaa ummadda inuu maqashiiyo soomaalida horey bay waxay u yidhaahdeen wixii cusub caalamkaa jecel marka markuu leeyahy sababtu xasaasi u noqday waxa weeye xilliga iyaga ay fikirkan iyo halkani ay keenayeen ummaddii waxbaa laga dhaadhiciyey dabadeed wixii laga dhaadhiciyey wixiina waxaa loo sheegay inay wax sax yihiin haddee wixii shalay tolo aad u sheegtay maanta inaad tiraahdid maxay yahe waa khalad xasaasi bay noqonaysaa marka sababtu xasaasi u noqday waa sidaa kow wuxuu yidhi haddana waxaa aad u yarbiday qaabka anigu aan doonayay inaan ooga hadlo dad qaabka ooga hadlaya aad bay u yartahay calaashaan fikirkani meelaha uu ku khaldan yahay khaladkaasi in lasoo bandhigo dhaliishiisa la sheego cid sheegta aad bay u yartahay laakiin anaa sheegaya arrinka saas ayuu la jeedaa qodobka kale wuxuu yidhi qaabka anu aan u sheegi doono waa qaab maxay naqdin ah naqdin waxaa loola jeedaa dhaliil ama dhaleecayn oo waxaan inta aan dhaliilo ayaan waxaan odhanayaa sidaasi sidaasi sidaasaas waxaasi way ku qaldan yihiin xagga iyo xaggaana way ku saxayeen dhaliisha macnaha naqdigu macnaheedu waa sidaas naqdigii qaabka u dhaliilay iyo qaabka maxaye uu u dhaleecayeyna xagga dambe ama fadhiyada dambe ayaynu ku soo qaadan doonaa isagaaba dhaliilay dabay qaabku u dhaliilay xagga dambeynu ka sheegi doonaa qodobka ah qodobka afaraad ee ah su-aashaan uu isweydiiyey ee odhanayso war salafiyadii shalay tole sheekhow salafiyadii shalay tole aad naga dhaadhicisay inay sax tahay boqolkiiba boqol wixii horey u jiray inay khaldanaayeen inay iyada sax tahay oo boqolkiiba boqol inay sax tahay aad naga dhaadhicisay maanta dhaliisheeda haddii aad sheegtid dee dadkii shalay tolo aan lahayn way khaldan yihiin soo naga faa'iidaysan maayaan su-aashaasi markuu isweydiiyey baa wuxuu yidhi haddaba wuxuu ku jawaabay su-aasha markuu isweydiiyey dhaliil haddaad leedahay biri inta lagaa horsheegi lahaa adoo ummadda ka horsheeg halkaasi marka waxaan ka qaadanaynaa wixii markii hore ummadda laga dhaadhiciyey inay dib inuu dib ka fool xumaaday maxaa yeelay barnaamijka marka hore wuxuu ku soo galay qaab cunfi ah oo maxay ahayday oo la leeyahay wixii hore waa khalad weeyaan sidaana saxan arrinka noocaasi
halkaas marka waxaan ka qaadanaynaa markii hore hadii uu hawshaasi ay sax ummadda ay uga dhaadhiciyeen halkan waxaan ka qaadanaynaa sheekhaasi in ay ogaadeen wixii horey u wadeen inuu baadil ahaa taasna waa qodob in aan daliisha soo jeediyo buu yidhi waxaan ka mid ahay buu yidhi dadkii aasaasay halkaasaan rabaa marka inaan dul istaago marka dadkii aasaasay ee soo geliyey buu yidhi salafiyadu soo geliyey dhulka soomaaliya kow xagga laba qodob baynu ka qaadanaynaa qodobka koowaad waxaynu ka qaadanaynaa dadka inay yihiin dad mu'assasiin oo la aasaasay inuu yahay fikir la soo hindisay oo la yidhi maxay saaxadda iyo dadka aan galne eh qaabeen u galna kadibna maxay urur baa la abuuray xisbiye inta la fadhiistay ururo ayaa la sameeyey oo madax leh oo golayaal leh kadib afkaar baa la qortay oo soo xeerar leh oo dastuur leh arrinka noocaasi ayaa la qortay dabadeed halkaas marka waxaan ka qaadanaynaa inay yihiin ururo isku xirxiran oo kooxyo ah inay yihiin bar meesha ka qaadanayna wuxuu kaloo yidhi waxaan ka mid ahay buu yidhi maxay dadkii ugu horreeyey ee salafiya soo geliyey carriga soomaaliya halkaasna waxaan ka qaadanaynaa qolooyinkani iminka la magac baxay iminkana laamo fara badan sii yeeshay iyagii bay marka iminka isgaalaysiina iyo islacnada ee beryahana dee wixii yeelaya waad maqlaysaan taana mar baan ka hadli doonaa hadii ilaah qadare ururadani halkaasi wuxuu qirtay inaysan jiri jirin idan carriga soomaaliyana waxay yimaadeen uun sida isaga uu qirtay ma aha dee wax annaga aan leenahay ila isagaa wuxuu yidhi waxaan ka mid ahay buu yidhi dadkii soo geliyey fikirkani salafiga ah carriga soomaaliya halkaasi marka waxaa idin cad fikirkani wahaabiga ah amba iyaga maaragtay isu bixiyeen salafiya kadibna magacyo fara badan ha yeeshaan ama jamaacatu lictisaam ha la yidhaahdo amba maaragtay salafiya jadiidiya ha la yidhaahdo madkhaliya ha la yidhaahdo abaa maaragtay ama kuwa kale duur ku jir waxaani oo dhan inay ahaayeen dad aan jiri jirin dib laga keenay ora waan sheegi doonaa dib baynu ka sheegi doonaa inay kontanaadkii iyo lixdanaadkii iyo xilliyadaas un maxay ah inay soo bilaabeen halkaas marka waxay qirteen inay dib inay ka samaysmeen oo dad un waagii hore haddaba iyaga intayna soo gelin carriga soomaaliya yaa ka jiray marka dhulka soomaaliya waxaa ka jiray dad culummadii ahlu sunna waaljamaaca alashaacira baa ku jiray oo fuqaha leh oo muxadithiin leh oo ahlu turuq leh oo qaybahooda kala duwan baa ka jiray dabadeed waa iyagaa dardar ku soo galay madhab isku dhex jiro oo weli xambali oo maxdiya aan ahayn iyo waxyaaba isku dhex jiro bay lasoo galeen iyo afkaaro oo la doonaya culummadii horey u jirtay baa la damcay shacabkii in laga dhaadhiciyo oo la yidhaahdo kuwaani baabil wey waa khuraafaad wey waa mushrikiin wey waa gaalo wey horta qaabkaasaa lagu soo galay halkaasi marka ummadda soomaaliyeed marka waxaan u sheegayaa nimankaani inay yihiin maxay ee dad dib ka yimid afkaarta ay wataan inay yihiin afkaar bannaanka laga soo waariday oo bannaanka laga keenay meeshay doonaan ha ka keenaan laakiin waa afkaar yaani way isagii baa qirtay wuxuu leeyahay annagaa soo gelinay buu yidhi carriga soomaaliya annagaa soo gelinay iyagana waxay la yimaadeen dee wax maanta aan aragno oo ummadda dhan ay ka dheregsan tahay macala iyaga u dhigo maanta ay is ogaadeen in ay ma aragtaayey ay ku sugan yihiin afkaaro khaldan inay xambaarsanaayeen waa iyagaa maanta maxay ah qaytoodna qayb ka midi ihi ay gaalaysiinayaan oo magacyo fara badan sii yeeshay laamahaasi faraha badan sii yeeshay arrimahaasi ayaynu meesha ka qaadanaynaa intaana ma aha wax annaga aan iska nidiye dee iyagii baa halkaa la soo taagan annagaa soo gelinay carriga soomaaliya annagaa soo gelinay dhulkan soomaaliyeed iyaga ka hor dadku waxay ahaayeen culummo iyo caamuun baa la ahaa
ضدك أهل السنة والجماعة على شاعرة أيام إيش علومك ما أنت نيجون بكاء إيجون أمبارنا حياة أمبارنا سيئة هاندونا فوشنا إيجون بيقدم بيدونا وعلي عوس جيلال ولا مهران وياي أبا كل شيء يرجع إلى أصله إن شاء الله وحن أركض دونا وحيس صعتو صعتو ما شهد هرم بأمبار إسكروس ولا بندونا لأنه سيد الله سعد الله سعد الله أردي دي دربي على صوت قراعيه دو ده وحوية ما شهد هرم أمبار إسكروس ولا بنا يوم حتى علماء الصومالية ما كانوا ماشي كتشري أهل السنة والجماعة على شاعرة أو سببكم أو سبب نغوي ما أنت أمد الصومالية اللي يرادوا بقول كي وبقول ومسلمين اللي يرادوا أيا كان سببها علماء أهل السنة والجماعة على شاعرة أيا كان سببها ده كنا وين كلا سعنا ينو علمنا علماء يا هاي نعامنا عامون بيا أدون كنا ما أنت سكو خرميو عامي إيو كي علماء أنا كلا جرنين أرنكم ما أحيي أو حياة محيا ده عامنا عام بيا هاي علمنا علماء يا هاي لكن ما أنت دون سكو خرمي كان عاما ما تغاني كان علماء ما تغاني مذول بمحيا دو دونا خميس إيو قلوين بو مارتا يا أيوة الله صعب وحي نقطة علوم ماذا وحي نقطة هيك يوم موقال سرهم بين نقطة رح يجابها مركا ويجا ماشي لصوا قلاء وحي أهي كتبتي فقه الأخري اللي إذا قال الله وقال الرسول ما وحك لصعان أيام مجر فقه الجاح كتبتي مارتا وحل لوحي قال الله الآن هاي وحي وحي إلا جاحو شيخ هذا كهرة وعلومة كتبت النوع أخرية سيئة كاملة باوحي ما لما قريه انت اللي مادام باوحي ذو وح الله لوحي كتابها انت اللي قابي بلو فقية ايا وحا اللو قيبي قيبني وبيقى لغضا بي لوق لوق قنانة لوق قان مارك باشا لوق ليدا ويوين ليدا هدو قيبنا لكاسا لغضا بي قيبنا والاقوبي وحي ذو وحا لصوت ديرا بي ويلا يريان مركز واحد إلى ذاب إلى كتاب قصاو كلفرو واحد كبار دان الله يالرسول كبار مهدي لجوا يمسهدي لجهم الله يالرسول هدي لجه الداعي هدي الله والرسول هدي لجوا ينجوب أم بوا بيجي كريدة كتاب ولا بارا يا مركز أنا قال الله كمجر الله كمجر الرسول كمجر جوب أدو دوروا ماركاي وانمن أفرتنا عن غيرني لكن ما أنت واحد أرجنا لمن كشلا يطالع فقه جساء وجبيه ما أنتين إلى هذا المحيي فقه بان آخر سنين هاي أرمان نوع عسيه أي مادين مرك هذا بقى مواضيع داسي تعال مرك وفرد في كويت حلقة اللوانة هذا الكيس يعني كسي قد دونا أنت كهر رئيسة وولكن أسد حيدر عبد الله وأدله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.